Wakuma halyeji Mohammed Ali ma ogtahai, inu jirai nin muslimach oka adkade machine dagal o la oran jirai Mike Tyson kahor intanu dalan. Ninki datkadunidadan iskurat sen, inu yehe halyeiga uguwein tarikh da ferka. Shekadan watan halyeigi weynaa Mohammed Ali. Ninki dunida beddelei. Arur nimadisa waha u kudashe Louisville, Kentucky, 1942. Asal ahan waha u kaso jidei qoys sabolah. Maga isi hore wuxuu ahaa Cassius Clay. Labo iyo toban jir ayuu bilaabay feerka kadib markii baaskiilkiisii la xaday. Wuxuu ku daartay inuu baranayo feerka si uu u difaaco naftiisa. Safarkiisa iyaaraha wuxuu guulo ka gaaray tartamada yaryar. 390 wuxuu ku guulaystay Olympic Gold Medal. Wuxuu noqday nin daayar oo dunida ka yaabsaday. Widhihiisa jaanka ahaa. Fly like a butterfly, sting like a bee. I am the greatest. Muslimnimadiisa iyo duudaha 1964 wuxuu ku dhawaaqay inuu muslim noqday. Magaca Mohammed Ali ayuu qaatay. Dad badan ayaa la yaabay. Qaarna way necabaysteen. Wuxuu noqday astaanta madowga Ameerika ee xorriyad doonka iyo diinta islamka. Dagaalka aan bahay, Fight of the Century. Mohammed Ali vs. Joe Frazier. 1971. Rumble in the Jungle. Ali vs. George Foreman. 1974. Congo. Sida uu xeelad u isticmaalay. Wuxuu difaac ku ciyaaray. Wuxuuna Foreman ka daalay. Ugu dambayna ku dhuftay knockout. Dad badan waxay yiraahdeen, waa dagaalkii ugu aansanaa taariikhda feerka. Noloshiisii dambe iyo geeridiisa wuxuu u dagaalamay xuquuqda dadka madow iyo muslimiinta. Qarnigii dambe wuxuu la dibtuunayay cudurka Parkinson. Geeridiisa 2016 waxay ahayd dhacdo dunida oo dhan murugo gelisay. Gunaanad Mohammed Ali wuxuu ahaa nin kuweyn feerka. Wuxuu ahaa halyey, muslim, iyo qof u dagaalamay xuquuqda dadka. Damadku wuxuu ku dhamaanayaa with dhiirigelina. Haddii aad rumaysato naftaada, xitaa haddii adduunka oo dhanka hor yimaado, waxaad noqon kartaa qof taariikhda ku koraan, sida Mohammed Ali.